أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warbaahinimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada ahad soo galay socodba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah rayisul wasaare Roble oo Cabdi Xaashi kala saftay Mahdi Maxamed Guuleed Qadir isla markaasina khilaaf xoogan ayaa soo kala dhaxgalay rayisul wasaare Roble iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi war saxaafadda ay soo saareen xildhibaanada waqooyi ee garabka gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayay kaga warbixiyeen cadaalad darada iyo eexda uu sameeyay rayisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kala saftay garabka Mahdi Guuleed Qadir waxay sidoo kale ka hadleen halka uu marayo khilaafka iyo xal u helidda caqabadihii hortaagnaa doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi maanta oo laga joogo bil iyo 20 maalmood shirkii madasha ee qabsoomay 27-dii May ee sanadkani waxaanu go'aansanay in aan warbixin kooban ka siino xubnaha madasha daneeyayaasha doorashada sida musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed halka uu marayo khilaafkii iyo xal u helidda caqabadaha hortaagan madax bannaanida doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland oo ka mid ahayd saddexdii arrimood ee khilaafku ka jiray muddada dheer ayaa lagu yiri war saxaafadda ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale rayisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyay inuu ku guuldareystay inuu ficil ahaan uga dhabeeyo ballanqaadyadii uu sameeyay iyo gudashada mas'uuliyaddii lagu aaminay ee habsami u socodka howlaha doorashooyinka qaranka iyo tan xildhibaanada labada gole ee Soomaaliland inay u dhacdo si xor oo xalaal ahi sida uu dhigayo qodobka labaad ee farqadiisa ah ee heshiiskii 27-dii May 2021-ka waxaa mas'uuliyadda xalinta khilaafka taagan iyo isku dubaridka habsami u socodka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland loo xil saaray rayisul wasaaraha isagoo mar walba la tashanaya gudoomiyaha aqalka sare iyo rayisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaanu filaynay in rayisul wasaaruhu arrintaasi si degdeg ah u gudagali doono oo isugu yeeri doono gudoomiyaha aqalka sare iyo rayisul wasaare ku-xigeenka dalka si looga wada arrinsado xalinta khilaafka iyo turxaan bixinta hannaanka doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliland laakiin nasiib darro weyn taasi ma dhicin ilaa maanta oo ay ka soo wareegatay bil iyo 20 cisho ayaa sidoo kale lagu yiri war saxaafeedka ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi Cabdullaahi si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku qasbay Roble in uu garab siiyo Mahdi Guuleed Qadir sidaasina fashil xooggan ayuu dhaxda ka fadhiistay rayisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Bacadweyn ee gobolka mudug oo Al-Shabaab dhowaan qabsadeen markii ay muddo kooban ku sugnaayeen ciidamada galmudug ciidamada huwanta oo ka kala tirsan qaybta 12-aad ee militariga kuwa danab iyo ciidamada galmudug oo ay hawada sare ka taageerayeen diyaarado ayaa gudaha u galay Bacadweyn kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii Al-Shabaab ka tirsanaa markii ay ka war heleen duulaanka ku socda ciidamada Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe isaga baxay degmada Bacadweyn waxaana saaka gaaray ciidamada dowladda iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaareen ciidamadaasi lagu soo daabacay warbaahinta dowladda iyo kuwa galmudug sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta ciidamada huwanta ah ayaa horay u sii dhaafay degmada Bacadweyn waxayna Al-Shabaab ka sii qabsadeen dhowr tuulo oo qiyaastii 6 kilomitir u jirta degmadaasi shalay ayay ahayd markii gaari uu waday ruux ismiidaamiye ah uu beegsaday ciidamada galmudug ee ku dhowaa Bacadweyn iyadoo qaraxaasi ay warar iska soo horjeeda ka soo bixiyeen galmudug iyo ururka Al-Shabaab waxaa jirta cabsi ku aadan in kooxda Al-Shabaab ay soo qaado dagaal rogaal celis ahi inkastoo wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaray ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameysteen difaacyo aad u adag Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay ciidamo xoog leh soo dhoobay qaybo ka mid ah gobolka mudug waxayna xogta hoose sheegaysaa in dagaalka ciidamada dowladda uu sii socon doono inta Al-Shabaab laga saarayo xarar dheere oo ah saldhig weyn oo ay kooxda ku tababarto maleeshiyaad cusub oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa laga qabsaday Bacadweyn waxaana la doonayaa in laga sii qabsado xarar dheere dhinaca kale wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baynabo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray magaalada Baynabo ee xarunta gobolka Bay iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shati Guduud Airport ee magaalada Baynabo ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka magaalada Baynabo wasiirka ayaa lagu wadaa inta uu joogo magaalada Baynabo in uu xariga ka jaro xabsiga weyn ee dhowaan laga dhisay magaalada Baynabo iyo xarumo kale oo ku yaala halkaasi sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Laftigareen.
فضلا دب أضا وركني هري على سيد الميديا حب حساس يربل مدي بنا مسوا نجار قب فرما جيسن يدو لغوسي دوان يوم مالمي هي أقوم مهم سنة تاريخ ضد الكهوة طبعا كأكتوبر لو كوني كوي لواتن كي يوم مالما هكلا إيه دورة شدا أيا هدنا وحاسو مغدا تلابو يندلين كرقول درده حولها دورة شدا إيه فشل كإلالين تيدا أو أه مسؤولية أو دوش إسكا ساري ريز الوزار الرابل إسلام مركاسين القول دروين أيا دوش إسكا سار متاي ريز الوزار الرابل فشل كوباد إيه الرابل مركي أو قدو تغي ريز الوزار الرابل وحالغا فيلي إنو سيفتا قشا كالبحو أو صحو دامان قلادات كأي كولنجيز مريحان فرماجي فادياسين هالكاسي كسميين سيدا أفضوبكا حريق إيا عقا جوغلين تا أن حريز تلحين إيا قوبالكا كوباهدي أو غو آن عد أو كاقاتو إيا إنو إسكو كينو سامي اللي دا كومرونسان هولها دورشاد إيا جوبلان أو حال هالكاسي أوغا صوتاقو مدعين مناسو دوا وحاجر عقال إيا أوضيال كسو جيدة ديگان كقار أهان ديگمد قربهاري أو حرم فرماجة إيا كولن جيس مريحان هسا ييشي أوسان ريز الوزار الروبل سو دينين سونا حد القادين كوكالانا أوسان لكولمين كد مركي أو فرماجة أو شيغي إنو أغدن بيو كولن جيس مريحان أرين تقبل كقدو أورنان تاس أو أه وجيدة دا فرماجة أو لغو فشيلين إيا دورا شاد اللا إسلا أغل يهي أو جبلان كدعدو haddaba raisul wasaare roble waxa uu gado kala soo noqday guul darro ka dhalatay dabino ay u dhigeen fahad farmaajo iyo kulan jiis mareexaan oo isku u jeeda ka ah gobolkaasi gado dabinadaasi oo uu awoodi waayay inuu iska ilaaliyo kana talaabsado reer gado waxa uu uga soo tagay meel ka sii xun meeshii uu ugu tagay isagoo dhowraya rabitaanka farmaajo oo ah dumin iyo dabin sikastaba ha ahaatee raisul wasaare maxamed xuseen roble madibana mise waa dhagar qabo farmaajaysan dhinaca kale jubbaland oo go'aan ka soo saartay doorashada aqalka sare ee la filayo inay ka dhacdo 25ka julaay gudiga doorashada heer federaal ee maamulka jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay 25ka bishan qaban karaan doorashada senatorada aqalka sare ee ku metelaya dowlad goboleedka jubbaland qoraalka ka soo baxay gudiga doorashada heer dowlad goboleed ee jubbaland ayaa lagu cadeeyay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare gudiga ayaa gudoonka baarlamaanka jubbaland ka codsaday inay magacaabaan gudi kala shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashadaasi sidoo kale gudiga ayaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ka codsaday inay u diyaar garoobaan doorashada qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah kow in gudiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddada loo qorsheeyey ee 25ka julaay laba gudiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed waxay gudoonka baarlamaanka jubbaland ka codsanayaan inay magacaabaan gudi doorasho heer baarlamaan ah saddex dhammaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare inay isku diyaariyaan doorashada afar gudiga wuxuu ka codsanayaa dowladda jubbaland inay u diyaar garoodo sugidda amniga doorashada shan gudiga wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare ee faahfaahsan si kastaba ha ahaatee jubbaland waxay noqon doontaa maamulkii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare qabto hase ahaatee 25ka bishan waxaa la filayaa inay maamul goboleedyada dalka gebi ahaanba qabtaan doorashada aqalka sare dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka